xildhibaan cabdiraxmaan cismaan caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana tirsanaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweynaha la doortay ee somaliland muuse biixi cabdi waa kan cabdiraxmaan dheer oo ka hadlaya marka hore madaxweynaha la doortay ee muuse biixi cabdi waxaan ku hambalyeynayaa dowladda marka dhinac loo eego kooban uu soo dhisay gaar ahaan waxaan ku hambalyeynayaa nimanka dhallinyarta ah ee aan xilka hore uu dalkan uga soo qaban ee dalka gudihiisa wax ku bartay aan maalin dalka ka tegin ee uu kusoo daray ka muuqda structurekiisa runtii waa wax lagu ammaano weeye waxaan kaloo ku ammaanayaa ragga faraha badan ee aan siyaasadda hore ugu jirin ee ka muuqda waxaan kaloo ku ammaanayaa inuu dowladdii hore madaxweyne Siilaanyo uu kala soo haray raggii ugu roonaa waayo dad badan baa ka muujinayo lahaayaan dowladda wax laga soo reebin anu waxaan leeyahay haddii laga soo reebay waxaa ka soo haray waa intii muuqanaysay aan bir madow lahayn ayaa runtu ka soo hadhay waan ku hambalyeynayaa midna waan soo jeednayaayo wasiirada waan soo jeednayaayo waxaan leeyahay horta ilaahay xilkaa uu idin magacaabay madaxweynuhu ha idinku asturo oo runtii dal aan dee dhaqaale haysan oo aan wax walba aasaas yihiin oo dhibaatooyinkoodu iska badan yihiin ayaynu joognaa rajuun baynu ku noolahay ilaahay xilkaa la ydin doortay haydku asturo mar labaadkana waxaan leeyahay hamiguniyuu noqonin sidii wasiiro aynu soo aragnay oo xaaladoodu ahayd inuu guri dhiso oo xafiiskii institutionkii inaga baabiyey oo xilligu arintoodu ahayd haddaad halkan joogtana waxoogay ka kasbo haddaad daba tagtana haddaad iyo bixitaan dabadaaho shaxaataga horta labada arrimood baan waanka dardaarayaayo qaar ku hamiya dhibaatooyinka dalka yaalla si ay madaxweynaha gacan uga siin lahaayeen inay noqotoana qaar dalkan kusoo kordhiya dhib iyo sooyaan inaydaan noqon runtii xaalad adag baynu ku jiraa dadka waxa ugu ayaan daro ninka maanta xil loo dhiibo ama madaxweynaha noqdo waayo dad wada baahan oo dhibaatooyinka jira aynu ognahay marka xil loo dhiibo yani duruuf iska adag weeye marka ilaahay aydku asturee waxaan idinka doonayaa inaad ku fikirtaan sidii madaxweynaha gacan uga siin lahaydeen mashaakilaadka dalkan ka taaganaa sicir barru ka midka yahay ee unemployment ka mid yahay wax xil ka saaran yahay inaa hagaajisaan qaabkii shaqada shaqaalaha loo qaadan jiray waa meelaha ina bukay ka mid tahay qaabka loo qaybinayo fursadaha waxbarasho ee aynu dabadaa ka helo waa waxyaabaha loo baahan yahay waxyaabaha loo baahan sicir bararka ka mid ah waa waxyaabaha la doonayo madaxweynaha inay gacan ka siisaan dhanka kale xildhibaan cabdiraxmaan dheere waxaa ka weydiiyey bal inay cabasha ka soo noqon karto xukuumadda la koobay waxaanu yidhi loo qaybiyo haddaad boqol loo qaybiyona kifaaya qofka odhanaya waay nagu filan tahay ma jiro mar walba baahidu way jiraysaa madaxweynaha waxaynu kula dardaaranay inuu dowlad kooban inoo soo dhiso dowladda koobanna waa taa 32 xubnood 9 wasiir ku-xigeen 3 wasiira dee 32 qof unbaa u xiliya marka in qof waliba uu price helo ama reer waliba price helo suurtagal inoo noqon mayso war waa tijaabo aan tijaabina tan aan gacan ku siino aynu marnaba reeruhu faa'iido kuma qabaana waa in yaroo barayn iyo magac oo reerkaygibaa waxaa helay ayuunbay ujeedadu tahay waxaan isleeyahay reer waliba si wanaagsan buu uga muuqdaa intii ilaahay u qoray unbaa madaxweynaha gacantiisa ka soo baxday intii ilaahay marka dambe u qorna way heli doontaa haddii mid walba uu yidhaahdo ama reer walba yidhahdo maanta anu waxna helo dee surgal inoo noqon mayso marka waxaan odhan lahaa waxaynu ku dhiirigelinay madaxweynaha aan gacan isla barbar taagno Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.